بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي البشير نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. ولا ليال وحان مانتنا هلكن أن كنتوا بينا حلقة كميدة أن بانكسو جيدين إنا حلقات كي عقيدة تحناها نوص عدي waxa sidaan ogsoonahay markaas aan ka soo hadalay asalkii koobaad ayaan ku jiray wali oo ah al iimaanu billahi ayaan ku jiray waxaan isniraayay bilowgi asalkan markii aan ka hadlaynay al iimaanu billahi marka wuxuu koobsanaya amba qofku marka uu leeyahay aamantu billahi waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay waxaan rumaysanahay afar shay oo soo hoos galaayo asaasi u ah arrinkaas yaani marka uu qofku iimaanka si cilmiyeysan oo cilmiya aw urumaynaayo aw u leeyahay aqoon dhaba u leeyahay wuxuu leeyahay waxaan rumaysanahay afartan shay kow waxaan niri al iimaan bi wujudillahi waa arrinka koobaad waan ka soo hadalay iyo adillada tilmaamaysa waan ka soo hadalay wuxuu leeyahay al iimaanu بالربوبيته إلهي وحن رميسان رب النمذيسا أنبا وحن رميسان هي أنه واحد في ربوبيته رب النمذا إنو ككليهي وحصد حاذا انكسو هذا اللي الإيمان بألوهيته وحن رميسان هي إلهي هي إلها نبطاء حقاء حق لغو عابدو وحكسو هذا لنا إني إلهي بادل يهين هذي العابدو waxaan afraad oo ah arinta aan xalaqadan aan kaga hadlayno al iimaanu bi asmaaihi wa sifaatihi in aw qofku rumeeyo magacda iyo sifaatka ilaahay ee alla tilmaamaya subxaana wa tacaala ilaahay inuu u rumeeyo aw ku mideeyo aw muwaxid ku ahaado asmaada ilaahay aw leeyahay magacda alla aw leeyahay isku magacaabay iyo sifaatka aw leeyahay oo ah tilmaamaha alla leeyahay subxaanahu wa tacaala su-aashu waxay tahay muxuu ka dhigan yahay al iimaanu bi asmaa'i illaahi wa sifaatihi waxa weeyaan in aad ictiqaadisid ictiqaad amba rumayn dhab ah oo go-an oona markaas yacni auna shaki ku jirin inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala magac wan wanaagsan leeyahay inuu alla subxaanahu wa tacaala ku sifoobay sifaat sarsare inuu alla subxaanahu wa tacaala ka nasahan yahay ou ka markaa dahiran yahay ou ka beri yahay tilmaan kasta oo tilmaamaysa naqsi amba ceeb amba xumaan ay ku jirto inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nasahan yahay wuxuu ka dhigan yahay al iimaanu bi asmaa'i illaahi wa sifaatihi in aad rumaysid asmaada alla subxaanahu wa tacaala oo isku magacaabay iyo sifaatka ayaan nidhi alla isku tilmaamay oo ku soo aroortay kitaabkiisa qur-aanka ku soo aroortay ilaahay isagaa isku keen tilmaamay ilaahay isaga ayaa magacdiisa inoo sheegay adiga oona magacdaas aan weecinayn adigoon magacdaas odhanayn maskaxdaydu marka aan ku eegay waxa weeyaan magacaas ilaahay uma cunnama si kalaan u macnayn aan odhanayn adiga oonan markaas magacda ilaahay diidayn oonan macnaheega diidayn adiga oona magacdaas
إلهي سبحانه وتعالى صفات كيسا او اكيسينين صفات كمخلوقات كا هدي حتى مقع كوداكسنان مقع وداكسنادان وحوين ما هل لمد مقعد إلهي صفات كيسو كوا مخلوقات كا مرنبا لمد ماها سيدا الله سبحانه وتعالى جريتان كيسو او نقو لمد هين جريتان كا مخلوقات كا مخلوق ووجرا الله نوجرا اسكونا مد ماها إلهي سبحانه وتعالى مقع بولي هاي مقع حتى هذه مخلوقات كاللو بحيو وحوين اسكو مد ماها علماذو مركا اي ارنتا كهر ليان وحيراهين إلهي مقع ذا اللو بحيو مقع ديسو اتكو صفين ايسيد انبا اتكو تلمام ايسيد وحوين ومقع ذا الله سبحانه وتعالى اسكو مقع عابي كتاب كيسا ومقعد النبي محمد صلى الله عليه وسلم الله كم مقعابي الله سبحانه وتعالى وحاد الديدي سا مقع كسو الله اسكو الديدي أنبا النبي جيسو الديدي سفك استقو الله سبحانه وتعالى اسكو الديدي أو اسكن نسهي أنبا اسكن ريبي وديدي سا مركز وحاوحا كسوهري مقعدا أنبا صفاتك الله أو نسكون مجابين أو قرآن كه أنكسو أرورين سنهنا أنكسو أرورين محي هيدا إن للديدينا مركز أو الله إسكننا فيه وإسكن ديدينا أنا محي نسو أرورين ما لقوا مجابي كرا أو الله مجا مركز ما أوصى ما ينكرتا مهندس أو كلام أوران كان مهندس كون كان يعني ما أوران كان بدل خالق مركز يعني إلهي كون كان أبورة الله سبحانه وتعالى إنه خالق يهي أيو إسكت المامي خالق إنه يهي ayuu isku tilmaamay markaas ma ku magacaabi kartaa markaas magacadu aad sameysay may weeyaan marka culimadu way diideen oo la isku ma magac lagu ma magacaabi karo magac markaas Allah una isku magacaabin markaas waxa weeyaan Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay walillahi al-asmaul husna ilahi wuxuu leeyahay magac wanaagsan wanaagsan oo isku xaq ku wanaagsan yihiin waa magac tilmaamay al-kamal dhameystirnaan wanaag iya dhameystirnaan tilmaamaya aw na naqsi iyo ceeb meel la kasoo galin weeyaan ilaahi subhanahu wa ta'ala walillahi al-asmaul husna ayu allah leeyahay fad'uuhu biha kubariya ilaahi kubariya magacdiisaas oo ugu tawasula oo markaad ducaysanaysiin kubu weydiisa allah subhanahu wa ta'ala ilaahu magacaagaas ayaan kugu weydiisay markaas magacdaada ayaan kugu weydiisanaya atawassalu ilayka bi asmaika alhusna ina tidhaadid markaas amba magacaaga hebela ayaan allah wax kugu weydiisanaya oon kugu tawassulaya oon kugu soo gaaraya oon salaan ka dhiganaya ina tidhaadid wa mid meesha markaas yani sidoo allah sheegay fad'uuhu biha ayu ilay wadharu alladina yulhiduna fi asmaihi iskaga tega oo iska daaya kuwa magacda alla diidaya amba weecinaya oo weecinta waxaa kamida ina makhluuq lagu magacaabo oo markaas magaca Ilaahay la siiyo oo laga lamid dhiga Ilaahay subhanahu wa ta'ala iyo ina macnaha loo yeelo markaas macnaha makhluuqadka lamid yihiin la yiraahdo markaas tashbiih ina magacda Ilaahay magacda makhluuqadka loo ekeysiyo amba laga lamid dhiga markaas oo waa isku mid la yiraahdo waxa weeyaan waa waxa Alla uu diiday ilhaadka ku magacaabay markaas in la diidaba oo nihaayiyan leeyahay ilaahay magaca marka kuma sifoobana waxa ween waa nooca markaas ilhaadka daru ladina yulhiduna fi asmaahi allah awla subhanahu wa ta'ala markaas magacda ilaahay subhanahu wa ta'ala wan wanaagsan ee allah isku magacaabay waxa ween sidooda ayaan ugu magac kasto oo ku soo aroray kitaabka magac kasto oo ku soo aroray maxay hayday sunnaha nabiga waxa ween ayaa ilaahay lagu magac ma loo bixin karaa baan may loo ma bixin karo dayb waxa iswaydiin leh oo qofku iswaydiin kara magacda ilaahay ma maxsuur ba may kooban yihiin oo tira may koobaysaayo ma la oran kara magacda ilaahay waa intaas ma la oran kara markaas oo magac kooban oo qofku aw koobi kara ma la oran kara may lama oran karo magacda ilaahay waxa weeyaan lama koobi karo mana koobno ilaahay subxaanahu wa ta'aala magacdiisu in aan barna oo inoo sheega iyo in aan laynoo sheegin in ilaahay subxaanahu wa ta'aala cilmigeega isaga ay u gaar tahay intuba way jiraan markaas intuba way jiraan oo waa kii nabigu sallallahu calayhi ducooyinkiisa waxaa ka mid ah ilaahu waxaan kugu baryayaa magacda wanaagsan magac kasoo adiga kuu sugnaaday ambaacid makhluuqaadkaaga ka mid ah aad bartay
amba maxayd adu alla gaar noqotay taasan kugu baryaya waxaa ka mid a magacda alla ula gaarka noqday subxaana watacaala ismullaahi alacdam oo qarsoon oonan aan garanayn markaas ayaa ka mid a markaas dayib maxaa la odhanayaa markaas xadiiskii ku soo arooray ee ahaa markaas ilaahay waxaa u sugnaaday sagaal iyo sagaashan magac sagaal iyo sagaashankaas qofka kooba ee maaragtay sidooda u kooba waxa weeyaan wuxuu galayaa jannada amba ajirkaasuu leeyahay maxaa la odhanayaa markaas xadiiskaas miyuuna xadiiskaasi tilmaamayn magacda ilaahay inay sagaal iyo sagaashan uun yihiin xadiiskaasi ma tilmaamayo magacdu inay yihiin sagaal iyo sagaashanka laakiin xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa magacda ilaahay subxaana watacaala sagaal iyo sagaashan ayaa ka mid a haddii uu qofku koobo sagaal iyo sagaashankaas waxa weeyaan dakhala jawaab sagaal iyo sagaashanka magacda ugu caansan ha noqdaan laakiin waxa weeyaan xadiista kale ee tilmaamaysa inuu ilaahay le magac maaragtay isagoo ula gaar noqday ayaa maxay hayday sii macnaynaysa xadiiska oo tilmaamaysa inayna magacdiisu ayna maxsuur ahayn inayna magacdiisu maxsuur ahayn laakiin xadiiskaas wuxuu tilmaami uu fadliga uu leeyahay qofka sagaal iyo sagaashanka magac maxay ahaydee xafida inuu jannada galay laakiin ma odhan xadiisku sagaal iyo sagaashankaasay ku eg yihiin magacda ilaahay subxaana wa tacaala magacda ilaahay way ka badan yihiin magac kasta ou alla isku magacaabo ou isku magacaabay garanayaa ma garanna amba ma anun garan waxa weeyaan ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa iska leh walaalayaal culimmada ahlulxaqu waxay yidhaaheen qofku markay uu leeyahay asmaada ilaahay uu rumaysan yahay dabcan asmaada ilaahay waa ilaahay isaga isku keen baraaya towxiidku laba ayuu u qaybsamaa towxiidulmacrifa iyo towxiidulqasdi waalalab ayuu u qaybsamaa towxiidulmacrifa waa towxiidka alla isku keen baraayo waxa weeyaan waa towxiidu rububiyan soo aragnay ou ilaahay afcaashiisa uu isku keen baraayay ou lahaa anigaa khaaliqa anigaa raasiqa anigaa maalika waxaa kale oo ka mid a towxiidu alasmaa wasifaat ayaa baritaanka ilaahay markaas soo galay iyaguna oo ilaahay subxaana wa tacaala magacdiisa ayuu isku keen baray ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisu waa keybi way inaga maqan tahay markaas sideen ku ogaanaynaa markaas seen ku garanaynaa alla subxaana wa tacaala alla wuxuu isku keen baray magacdiisa iyo sifaatkiisa ilaahaad caabudaysiin inni abuuray waa ka magacdaale waa ka maxay ahday sifaatkiisu sidaa yihiin sidaa ku ogaada markaas marka shayga haddii aan sideed ku gaadhi kartaa amba waa wax xiskaaga iyo dareemahaagu ay gaadhayaan oo arkaysid amba waa wax kaa maqan waxa kaa maqan waxaad ku ogaan kartaa uun war saxa inuu kugu yimaado tilmaamihiisu ay kugu yimaadiin marka alla subxaana wa tacaala wuxuu isku keen baray kutubtiisa iyo sharciga uu soo dejiyey oo ina yidhi aniga sifaatkayga waa sidaa magacdaydu waa sidaas markaas magacda ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay wuxuu ihi laysa ka midlihi shay-un wahuwa samiicu lbasiir ilaahay subxaana wa tacaala wax la mida oo miseeya amba u eg amba la midihi ma jiraan wahuwa samiicu lbasiir ilaahay waxa weeyaan ka wax maqla waxna markaas arka weeyaan ka wax maqla waxna arka ilaahay subxaana wa tacaala cilmi buu isku sifeeyey ilaahay weyni buu isku sifeeyey ilaahay qudre iyo awood buu isku sifeeyey ilaahay waa qaadir waa khaaliq waa caliim waxa weeyaan allah subxaana magacdiisu waa naga garanayna markaas yacni xaafadaho dhan ay noogu dhejisan tahay magacdaasi magac kastood eegtid waxa weeyaan haddii xitaa makhluuqu magaca uu leeyahay amba sifadaa leeyahay sifada ilaahay waa ka duwan tahay subxaana wa tacaala siduu uga duwan yahay makhluuqaadkiisa ayuu magaciisi iyo sifadiisu ay uga duwan laysa ka midlihi shay-un wax lamida alla subxaana wa tacaala ma jira markaa ciddii maskaxdiisa ay soo gasho ilaahay subxaana wa tacaala wax lamida ilaahay samci buu amba maqal buu ilaahay isku sifeeyey dee bil aadamkuna maqal way leeyihiin qofkii yidhaaha waxa weeyaan waa isku mid waxa weeyaan waa arrin markaas yacni aan sax ahayn waxa weeyaan ilaahay wuxuu leeyahay magac isaga u cunnama ilaahay wuxuu leeyahay sifaat isaga u cunnama oona sifaatka iyo makhluuqaadka aanan maxay ahayde ayna kuwoga lamid ahayn haddaan soo qaadanno walaalayaal sifada cilmiga oo kale haddaan soo qaadanno cilmiga oo kale haddaan soo qaadanno allah subxaana wa tacaala waa caliim waa caalim
wax kasta ka og weeyaan cilmigiisu waa cilmi aanan xadaysnayn baynamaa cilmiga qofka amba marka makhluuqaadku cidday dooni ha noqoto malaa'ig ha noqoto jin ha noqoto bili aadan ha noqoto cilmi meel ku dhammaanaya weeyaan waa cilmi jahli iyo aqoon la-aan ka horeysay dhabadeedna dhammaanaya weeyaan laakiin cilmiga ilaahay waa cilmi azaliya oona meel au ka soo bilaabmay lahayn waa cilmi abadiya oo meel au ku dhammaanaya aan lahayn waa cilmi xuduud aan lahayn oo wax kasta ilaahay subxaana wa tacaala kii og weeyaan markaas kullu makhluuqaadka waxaa jira iyo wixii jiri doona waxaa jira iyo waxaa jiri doona iyo waxaan jirinba ilaahay subxaana wa tacaala ee haddii au jiri lahaa sidaa uu jiraay ilaahay waa kii og subxaana wa tacaala kii og weeyaan allah subxaana wa tacaala markaas yani mathalan marka lagu dadka qaar ay leeyihiin ilaahay subxaana wa tacaala siduu maaragtay qofka gaalnimo intuu ku qoray ayuu haddana maanta maxay ahayday ka doonayaa inuu markaas yacni hanuunsanaado war ilaahay wuxuu ogaaday cilmigiisa asaliga a qofka ay maalinka hau yimaado inuu dariiqaa dooranayo wuuna u qoray subxaana wa tacaala leanna cilmiga ilaahay waa cilmi aanan xad lahayn adiga cilmigaagu waxa weeyaan waxa kaa maqan maanta ma ogid wixii kaa horreeyay inuu war lagugu sheegay ma ogid waxa kaa dambeeyay ee keybka ah ma ogid waa wax markaas yacni maxduuda ood kasbatay in yarood kasbatay weeyaan markaas oo kooban weeye marka sida awooddaada ay u kooban tahay sida indhahaagu markaa ay u kooban yihiin aragtidoodu sida maqalkaagu u kooban yahay ayuu cilmigaaga iyo caqligaaguna u kooban yahay siduu ula mid noqon markaa ka ilaahay cilmiga ilaahay subxaana wa tacaala kadaalika maqalka iyo kullu sifo kasta oo sifaadka ilaahaya waxa weeyaan saas ayay markaas yacni u badhaxtiran tahay oy mutlaq u tahay oy u sii daysan tahay baynamaa sifaadka dadka amba tilmaamaha dadka markaas yacni amba makhluuqaadku ay yihiin waxyaal nisbiya oo meel ku joogsanaya markaas meel ku joogsanaya sidaa awgeed waxa weeyaan markaan magacda ilaahay iyo sifaadkiisa aan rumaynayno inaan ilaahay ka nasahno in ay sifaadkiisa iyo magacdiisa ay u ekaadaan sifaadka iyo magacda makhluuqaadka waa inaan nidhaahno asmaaul xusnaa waa magacii wanaagsanaa ee ceebta ka badhex tirnaa waa sifadii wanaagsanayd ee maxayd kamaalka iyo maaragtay dhammaystirnaanta tilmaamaysay oo ilaahay u yeeshay sida isaga u cunanta subxaana wa tacaala huwa allaahu aladii laa ilaaha ilaa hu caalimu alghaybi waashahaadati huwa araxmaanu araxiim ilaahay waa alraxmaan wa alraxiim waa ilaaha markaas naxariista weeyaan sifada alraxma ayuu leeyahay magackaas magac alraxmaan iyo alraxiim waa magac waa asmaadii wanaagsanayd sifada laga soo dhambalanayo alraxma naxariis inuu ilaahay ku sifoobay naxariis huwa allaahu aladii laa ilaaha ilaa hu almaliku alquduus ilaahay inuu malik yahay maalik yahay kale isaga wax boqorka ilaahay inuu yahay alquduusu inuu ilaahay dahiran yahay xumaanoo dhan ka dahiran yahay assalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabbiru waa asmaada ilaahay subxaana wa tacaala alkhaaliqu albaari'u almusawiru waa asmaada ilaahay lahu alasmaau alxusnaa ayuu ilaahay leeyay wuxuu ilaahay leeyay magac wan wanaagsan yusabbixu lahu maa fi ssamaawaati waalardi magac wan wanaagsan buu leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala maadaama au yahay khaaliqaa sidaa ku sifaysan ee wanaagaale ee rabbu almakhluuqaada ee rabbu larbaaba yusabbixu lahu maa fi ssamaawaati waalardi wax alla wixii samaawaadka iyo dhulalka ku jira ilaahay bay nasahayaan oy ka nasahayaan xumaan tansiihaas ha noqdo tansiih ikhtiyaariya oo ka maxay mu'miniintu alla nasahaan ha noqdo ambaa ka maxay hayaday xaaliga a noqdo oo makhluuqaadkao dhan ay tilmaamayaan oo ay leeyihiin ilaahay subxaana wa tacaala adiga ayaa weynida leh wa huwa alcasiisu alxakiim ilaahay waa casiis waa ghaalib wax hor joogsan karaa iraadadiisa iyo awooddiisa ma jiraan alxakiim ilaahay waa xakiim ka wax kastaba xikmada leh ee wax kastaba halkiisa dhiga weeyaan markaas walaalayaal marka aan rumaysannahay asmaada ilaahay iyo sifaadkiisa waxaan jaraynaa markaas waxaan goynaynaa inaan isku dayno sifadaasi kayfiyadeeda anbaa qaabka ay tahay inaan isku dayno markaas macnuhu ma maxay yacni inaad tidhaahdid ilaahay subxaana wa tacaala samiic weyaan kayfa samcuhu
sida yani qofka makhluuqa samciisa iyo maqalkiisa waa la yaqaan markaas maqalkiisu ma maqalkana may waa maqal ilaahay subhana wa taala u cunama ilaahay subhana wa taala sifaatkiisa oo dhan waa wax isaga u cunno inaad kayfiye u sameysid ood xadidid oo tiraadid kayfiyada magaca ilaahay waa sida isada sax maaha markaas waayo ilaahay wuxuu noo sheegay inuu magac leeyahay inuu leeyahay allah subxaana wa tacaala sifaad leeyahay waana la fahmayaa macnaheega oo carabi bay ku qoran tahay laakiin xaqiiqada sida aakhiraba waxyaalka yaalla magacdooda aan u hayna laakiin xaqiiqadeeda aan u hayn waa wax qeybya magacda ilaahayna kun higeega anba xaqiiqadeedu waa wax qeyba sidaa awgeed inaad tidhaahdid kayfa inaad gelisid marka waa sidee inaad tidhaahdid maaha markaas waxaad ku kaaftoomaysaa siday ku kaaftoomeen dadkii qur-aankana ku soo degayo saxaabadii ahaa oo yidhi ilaahu subxaana wa tacaala magac baad leedahay waa kuwa adig kuu cunama ilaahu sifaad baad leedahay xumaan ka barax tiran waa kuwa kuu cunama adi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan walaalayaal maxaa yeelay caqliga qofka bini aadankii waxa qeybka ah awood uma leh inuu gaadho haddii uu isku dayo inuu markaa baadhbaadho uu gaadhana haddii uuna maxay ahayday waxyi hogaaminayn oo waxyi iyo nas hauna hogaaminayn wuu lumayaa waayo waa qof maxay ahayday yidhi meel markaas yacni gidaar auna dhaafi karin baan dhaafayaa qofka isaga unbaa daali waxyaalka qeyb awooddeenna way ka baxsan tahay sidaa awgeed inaan u hoggaansanno allah oo nidhaahno marka yaa rabbi laka asmaaulxusnaa waan kugu baryayaa inaad tidhaahdid unbaa markaas meesha taalla subxaana wa tacaala likamaali qudratihi subxaana likamaali sifaatihi wali maxay ahayd qudratihi wali haybiyatihi aw qeyb inaga yahay ma haleelayna subxaana wa tacaala lidalika allah waa kale subxaana yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma ilaahay cilmihaan uma koobayaan ilaahay inay koobaan awooddiisa iyo weynidiisa suurtagal maaha laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar absaarta iyo aragtidu ilaahay ma koobto markaasoo ma haleesho markaas sidiisa uma haleesho laakiin waxa weeyaan ilaahay subxaana intii uu noo sheegay ayaan ku hoggaansamaynaa walaalayaal magacda ilaahay maxay raad qofka ku yeelanaysaa iimaanka u rumeeyo magacda ilaahay iyo sifaadkiisa u rumeeyo raad maxay towxiidkaasi muxuu raad ku leeyahay qofka wuxuu raad ku yeelanayaa inuu aw qofku ogaado cadamada ilaahay horta inuu u garto ilaahay xaqiiqadiisa yacni waxa weeyaan shayga jiraha markaad la tilmaamo ee tilmaantiisa aada ogaatid ayaad xaqiiqadiisa garanaysaa ood aragti saxa ka qaadanaysa marka magacdani iyo sifaatkani horta ilaahay bay ku barayaan subxaana wa tacaala marka waxaad garanaysaa ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa taasi waxay kugu dhalinaysaa alla inaad ka cabsootid subxaana wa tacaala markaad garatid ilaahay inuu qaadir yahay oo wax kasaba kara casiis inuu yahay wax horjoogsan kara inayna jirin caliim inuu yahay wax kasaba inuu og yahay meel kastood joogtid si kastoo tahay waxaad samaynaysid inuu alla ogyahay subxaana wa tacaala bal waxa uu ogyahay allah subxaana wa tacaala qalbigaaga iyo xanshaaga waxa ku jira bal wuxuu ogyahay waxa aad samayn doonto wax ka qarsoon ashaahid waalqaa'ib waxa maqan iyo waxa jooga ilaahay cilmigiisa waa isku mid marka sidaa garatid alla waad ka cabsoonaysaa subxaana wa tacaala waxay kugu dhalinaysaa magacda ilaahay ood garatid alidminaan wasakiina inaad xasishid ood degtid alla markaad rumaysan tahay isaga tala saaratid isaga u noqotid isaga aad markaas yacni garab weydiisatid isaga aad baridid waxaad garanaysaa inaad ilaah qaadira oo taladiisa una ay meel marayso iraadadiisa iyo doonidiisa iyo awooddiisu ay meel marayaan inaad tala saaratay isku dhiibtay ayaad rumaysnaanaysaa markaas waxay keenaysaa taasi xasilooni iyo degganaansho iyo walaac la-aan iyo walbahaar la-aan iyo maxay inaad maxay hayday tidhaahdid allow adaan isku kaa dhiibay taas ayay keenaysaa markaas waxay keenaysaa magacda ilaahay ood rumaysid inaanad isweynayn ood makhluuqaadka isku weynayn ood kibir iyo takabur la iman maxaa yeelay ilaahay subxaana wa tacaala aljabbaaru almutakabbir isaga ah magacdaas ilaah isaga ayaa leh makhluuqaadka wuxuu yidhi waa nii diiday ha waa nii diiday anaa iskale ha isweynaysa iniga tawaaduc iyo addoommaatihiin isdhuldhig baa laynaga rabaa maaha inaad isweynaysiin ood xaqa iska weynaysiin
od bil aanadkee makhluuqaadka ilaahay isku weynaysiin maaha markaas kibir inaad la timaadin kibirkuna waa maxay xaqood diidid iyo dadka ood yaraysatid taas weeyaan markaas kibirku markaas ilaahay baa kibir iyo weyni iskale markaas ilaahay baa takabur iskale aljabbaru almutakabbir taas waxay keenaysaa haddii aad la timaadid allaad kula markaas yacnii doodaysaa markaas sifaadkiisii markaa aw kuu diiday qofka isweynaysiina ilaahay wuxuu ihi waan dhabarkan ka jebiya ayuu ilaahay ma inuu ilaahay dhabarka kaa jebiyo yaa kaa celini yaa kaa hor joogsan kara cid kaa hor joogsan karti ma jirto markaas waxa weeyaan asmaada ilaahay iyo sifaadkiisu mid kasiba haddii la istur taago waxay leedahay macno weyn bay leedahay raad weyn buu kaga tegayaa qofka bili aadanka ee rumeeya saa awgeed walaalayaal waxaa laynooga baahan yahay inaan magacda ilaahay baranno sifaadkiisa baranno ilaahay aan ku barino markaas oon ugu tawasulno ducada markaad ducaysanaysid waxaa loo baahan yahay inaad sallaan u samaysatid markaas sallaankii alla ku gaadhaysay maxaad ku gaadhaysaa magacdiisaad ku gaadhaysaa ilaahay subxaana wa tacaala dhaatuhu lmuqadasa inaad ugu maxay ahayd ay tawasushid ood yaa allah tidhaahdid inaad magacdiisa markaa ugu tawasushid oo ta yaa raxmaan irxamni ya raxiim irxamni ya ghafaar ikfirlii ilaaha ghafaarko dembi dhaaf badanahow ii dembi dhaaf inaad tidhaahdid inaad ilaahay ugu tawasushid ayaa loo baahan yahay markaa asmaadaada taas waxa weeye asmaada ilaahay subxaana wa tacaala taas waxay keenaysaa markaas inaad noqotid qof hirgeliyey asalkii iimaanka markaas rabbi ahaantii uluuhiye ahaantii asmaadii iyo sifaadkii ilaahay ku baraayey iyo maxayd inaad rumaysan tahay intaa ka horna jiritaankiisa subxaana wa tacaala waxaan kusoo gabagabaynayna xalqada intaa wajazaakum allahu khayr wasala allahuma wasalama calaa nabiyina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin